wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay kulan la yeelatay iskaashatada beeraleyda ee ku dhaqan Hirshabeelle. Wariyahayaga xaawaladan Daawuud ayaa warkaasi noo haysa. Iskaashatada beeraleyda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu kulankani ahaa mid isbarasho ah isla markaana ay isku xog wareysanayaan wasaaradda beeraha iyo iskaashatada beeraleyda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah iskaashatooyinka beeraleyda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulanka ka hadlay. Xogta dhabta aan rabnaa inaan isweydaarsanno ay tahay in iskaashatooyinka way isku tashadeen ayagaa ordahaya nolol maalmeedkoodii ay ceyrinayaan, marna waxa waaye hadafku isku tashi oo nolol maalmeedka iskaashatada ay la daala dhacayaan. Iskaashatada Alnaciim ee aan guddoomiyaha u ahay ee ka kooban 22 iskaashato ee degmada Balcad ay leedahay waxqabadkeeda markaan soo koobo waxay caawisaa beeraleyda yaryar, waxay ka shaqaysaa kanaalada buundooyinka. Marka xigta, isbarashadu hadda waxaan isugu nimid meel xiro ah oo kooban oo aan iskaashatadiiba laba qof ka soo qabannay. Marka wasaaraddu waxaan leenahay waxaan ka rabnaa heer shaqo inaan isugu tagno goobta shaqada ay joogaan iskaashatooyinka. Horta waxaa la rabaa iskaashato, marka la leeyahay waa dad iskugu yimid oo shaqo abuurtay. Shaqo la abuurti ayay ka imaanaysaa iskaashato, kadibna dowladda markaas ugu garab qabanaysaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Xasan Cali Cabdulaahi ayaa sidoo kale ka hadlay kulanka. Marka ugu horreysa waxa waaye inaan ogaano iskaashatooyinka ka jira dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo macluumaadkooda iyo ujeedooyinkooda iyo waxyaabay qabteen iyo caqabadooda inaan ogaano oo aan isxog warsanay ahayd. Waxyaabaha ugu muhiimsana waxay tahay dadka markay isku shaqo yihiin inay isbartaan oo la iswareysto oo xogta adinka aad haysaan iyo midda annaga hayna isdhaafsano. ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Xasan Axmed Muudey ayaa sheegay in kulankani uu yahay mid ay isku xog wareysanayaan wasaaradda beeraha iyo iskaashatooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulankeena sida hore la idinku sheegay waxay tahay.